kumanaan ka mid ah shacabka weynaha kala duwan ee ku nool magaalada xuduudeedka degmada Tuqojaale ayaa saaka subaxdii isku soo baxay barxadda weyn ee garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Tuqojaale si ay u gutaan labada ragcad oo ee salaadda Salaadul Fidriga. Waxaana shacabka weynaha degmadaasi Tuqojaale kala soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Tuqojaale oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Tuqojaale Mursal Nuux Cismaan iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Tuqojaale. Waxaa kale oo iyaguna ka soo qayb galay culimaawdiinka degmada xuduudeedka Tuqojaale, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi kala hadashay hadalladoodii ka mid ahaa labaas oo gelaya marka uu furayo markaa timirta iyo biyaha cabayo way maranoobad way wada farxaan. Maalinta ciidina waa ciid fidri oo soonkiiba waxa weeyaan markaa laga furaya laga ciidayaa salaan dhiimo iyo qaayale oo farxadeed uga gudbinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan Muuse Biixi Cabdi. Beeraley baynu nahay, xoolaley baynu nahay. Beeraheenna beerta marka la qodo ee la shineeyo waa la harameeyaa, looma ogolaado haramaha, waa la xanaaneeyaa, waa la baaqbaaqaa, waa la harameeyaa, waa la jaraa, waa la tumaa. Waxa intaa loo xanaaneynayaa waa in aad hesho dalag tayo leh, cunto kugu filan si aad kugu soo baxdo. Haddaba maanta waxaa u baahan haramayntii oo fiiro gaara u baahan oo qoys walba waajib ku ah. Innaguna waxa weeye habalyaynu u diranaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu soo samaynaynay bidikri wa tasbiixi wa tilaawati alquraan baynu soo samaynaynaa bisa Puntland ee Soomaaliya, inuu maalin walba maalmaha cibaadada aynu ku jirnay ee ilaahay muxuu hala baryayay inuu maalin walba isagu culaad uu ku baaqiyey. Waa daawanaysay walaalayaal ku ah TV-yada, waxaanu leenahay war ilaahay ka baqa. Annagu cidna duulimaad kuma nihin. Madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu sheegay inuuna cidna ayna duulimaad ku ahayn, nabad ay kula muxuu ahaye kula shaqaynayaan waxa weye dalalka jaarka ah. Waxa weeye inagu cid walba wanaag iyo nabad baynu ugu baaqanaa. Cidda laakiin waxa weeye nabadda qaadan weyda ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo xadgudubta waxa weeye ka faa'iidi maayaan dhammaan shacabka muslimiinta ah ee kulamadaafaad dunida ee maanta ciiday munaasabadda ciid alfidriga. Waxaan leeyahay ilaahay naga aqbalo camaashii. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacabka Soomaaliland gaar ahaanna gobolka Gebida iyo Saaxil. Waxaan yahay Ugaas Maxamed Diine Ibraahim. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciid kulli ah maanta bukeed dhammaan ummadda muslimka ah gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaan haddana halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan degmadana maanta ka hambalyada salaanta bixinayay gobolka Gebida. Cilmi Maxamed Jamac, Fugan Aragga, Xorta, Star TV.